وهذا داود يالكاد وركاسي كلا سعوتان وتلفزيونك عالمي اه كالسن تي في استوديا مقالة مقدشة داود يال مركنا أخبارات كعالم كه يوركي وجود بيه دقال كود حيا إسرائيل يورك إيه حماس دقين أي عيدا مدى إسرائيل لبيك سدين غاري أمبلاس أه أو هرتاقنا عزبتا الكال شفا يا وحا كود انتي شانية توانقف وحانا كودا وعمي لحظان كلا سيدا الشاكتي وزارة عافيمات فلسطينيين تا حقيا قود قرمدا مدوبي أنتوني غوتريس أي حقيجي إسلامر كان موجي درين كيسا أرقاق حاله كو أدن ويرر كي عيدا مدى إسرائيل كو قادين كولايا أمبلاس أو كسكنا قصة إسوغو كنو حنو حسدا إنقلاف كو دحيا إسرائيلي حماس أي قصب تها إنو جوك سدو سويرا دا ميدد كو دا سن دريق كوهريا لعزبتا الكو كو قلبي جبله أيو يري حقياها قوت أي قرمدا مدوبي أو هادر سو ساري dankeeda hay'adda bisha cas ee Falastiin ayaa bayaan ay soo saartay isla markaana ay soo dhigtay Facebook waxa ay ku sheegtay in ambalaasta oo hoggaaminaysay kolonyada ayaa si toos ah loola beegsaday gantaal taasii oo keentay in si toos ah loo duqeyo iyadoo shaqaalihii saarnaa ay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay dhinaca kale iskuul ay gabaad ka dhiganayeen dad rayida oo barakacayaala iyo dad ka soo qaxay koonfurta qasa ayaa sidoo kale Israa'iil ay duqaysay waxaana sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ku dhintay ugu yaraan 20 qof sidoo kale doon sharaac ah ayaa ku gubatay xeebta Rafah kadib markii ay beegsadeen ciidamada Israa'iil TV Galaxa ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay Telegramka in ciidamada Israa'iil ay sidoo kale duqayeen masjid ku yaala bartamaha xaafada Sabra ee galbeedka Gaza. Weerar kale Israa'iil ayaa burbur gaarsiiyay koronto dhaliyaha aasaasiga ah ee isbitaalka Al-Wafa ee magaalada Gaza taas oo keentay inuu shaqeyn waayo. wararka ka imaanaya gobolka bariga dhexe ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken uu maanta ku sugan yahay dalka Urdun si uu wadahadal ula yeesho wakiilo ka socda dalalka Carabta oo la filayo inay ku baaqaan xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyo Gaza waxa uu la kulmi doonaa Boqor Cabdalla ka hor inta uusan wadahadal la yeelan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jordan, Qatar, Saudi Arabia, Masar iyo dalka istaga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wakiilo ka socda maamulka Falastiin waxaa jira walaac isu soo taraya oo ku saabsan qasaaraha tirada badan ee soo gaaray dadka rayidka ee Falastiiniinta ah Wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa iska diiday soo jeedinta xabad joojin ku meel gaar ah oo lala galo Hamas kadib markii uu magaalada Tel Aviv kula kulmay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Anthony Blinken ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalladoodii military ee waqooyiga Gaza ay sii socdaan habeenimada iyagoo markaasi fashiliyay isku dayo badan oo dagaalyahaninta Hamas ay ku doonayeen inay askarta Israa'iil ku weeraraan ayagoo ka soo baxay godad dhulka hoostiisa ah iyo xiriir ciidan mid ka mid ah dagaalo dhacay maalintii Jimcaha ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay dileen tiro ka mid ah dagaalyahaninta Hamas ee ina burburiyeen 3 goobood oo fariisin u ahaa kooxda hubaysan ee Hamas macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega iidaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla